حاجه مثلا لو ادرك انا بنسى مايا اتس اوكي وي هاف انافت سبيس ها صار مايا حوقد بصير سكو ها ما ادري بردان شو سكو ما ادري كيف ماي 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 كم هي كم هي كم هي ماي ذس فاين ذس فاين نو ذس فاين انت سوي فاين ما انت كتش قري مقرف بدارنا بهالكي رنتي اوكي البرنامج كما كان في نو اور فول كان طبعا انا نغنق محدنا ويل كدا عطا واكيد كو قاي مرني ويد مركا افلاك مو ها ياسين احمد السوق ياسين مقعاغه وا كجي غري ميش ميالو اديغا اسو دلبو قبا بل هاد كاي قبل اللي كنت راه في تشيك لو سمعي في ربا سنقدر اوكي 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 الله ما طول اسو عيا جرى صح يس هدو دعي وي جود تسمع وان باي وان كيو كنت جرت اسعبت جوت هادو قوبة حيسون و ولا الاضوء ما صح السلام عليكم ماك عاقا ماشا كسو عكتميس وحان جيو غاي سويدان ايوران سيفا معناها دادكا غارنوا وقو... اسلامركا سوق بانيسين غارنوا كودو جيسون ايسان أنا... محايتها كول اوكي استيل ما يفهمين استيل انا قلنا ما فهمين ما انتو دا ماك عاقا كي ايجينا بان ماشا ما يالو وادي انا انا نصو دلبطا وكو دلبنا ماك عاقا سنو دير marka baa wax gaar ah jiro in jalis eedin barnaamij ku soo dhow ay ii waramaysiin caafimaadkiina xaaladiina jawiga warama good everything good and adi gurdo ma taay misad faysan soo wacday ana qaybta gurdoon ku soo biiraan rabaa ii waramaysiin caafimaadkiina waana markii ugu horeysan soo wacay ino sheeg wadanka waxa ka qabtay idaadaadii magacaaga ana waxaan deganahay sweden gaar ahaan caasimada labaad daadeeda waxaan nahay 31 jir sweden waxaan deganahay 7 sano waan shaqeeyaa adiga 5 sano amalan ka shaqeynaa deegaanka ku ah okay marka gabadha ma sweden ba ka rabtaa yeah sweden norway denmark oo damada oo aad macnaha diriska ilaa ama sweden hata okay horba u soo gursatay mise wax arur ma leedahay mise wali ma gursatay عرور وان لي اوكي يعني حاسمه تايم سنجل وطن هذا سنجل انا لكن عرور وان جبت سيده عرور اوكي بعضها هي سويده هي استعرورت عرورتي دقارنا انا هي استقارنا هويده هي ست اوكي مركه قبر دا ادي قربت بحرتها سما قبر هروح وصور الشيء ما دام ادي قبر صور الشيء والله شخصيا انا سيده امسنه رايقي قبر المصور الشيء كما قنعسني اوكي هي اوكي دو قاغه ويا صح بارنتا ها اوكي قبره حربتا قبره اني شان الى 20 الى 30 ودخايسو وي عرور اي زين قف مسؤول هو مسخخده مامول كرته اي تاهي اوكي اني سن عرور لهين قف دينته تقان اي تاهي هدي حتى قبر وداد او دينته تقان قف اهل الدين اي تاهي arur hal ama laba ilaado iska macquul laakiin ka badan hal ka badan haday ilaadaha hata way ugu cudur saameen jacayl buu soo yaani midaba lahayn badawayn waxaan register kugu sameeynaa gabar ciyaal lahayd maxay ahayda oo single ah awligid laakiin qof diinta yaqaan inay diinta garanayo awligid gursan yaani hadii ayadana dalabaadka aan u dhignaan dahno nin arurtaadu waa meeqo shalam salih saddex okay anana ku dhahan nin single father ah saddex haysta een labada dhinac saddex haysto hadii ay kugu gasho markaas listiga soo gudbineyna barku waxa sameeyay magacaaga waxa qabtay wadanka joogtid messenger-ka noo soo dhaaf qodak Sweden aan joogaa asmada labadaan dhinac hadda dadkii badan dalabaad ayna weydiiyo qof walba magaciisa meesha soo dhiga sida u xusuusano register u sameey waan ma tan dadku ku jiro waan bay saacwi ama hana saalax labada markii aad wad nigu soo gudbi waan ma san waa mahadsantii kuliyo koojer waana idin salaama waana mahadsantii oo thank you man nice good night aga ma santay oo sta yesin okay ma yesin buu haa qofka dalan leen ma yesin buu haa mid isoo in soo dhawaada in dadka rabaan in la hadlo masood isoo waa baay gurdona ahay wiil ka daad abu duud marabaad hadan soo dalbay because sida hadaay uu ka go'ay ah insha Allah wees not there his name ha
invitation noo sameeyay wiilka daacadda ah boo magacaaga ma dhawd baadiga soo galay invitation twice aku soo diray don was taraya okay wi soo dalbay dadka mana yeelan meesh I don't what happened anyway soo dhawaada insha Allah one by one Hello, assalamu alaikum, Yasin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan khadka si toosa adgu jirta in maxayto aad bad mahadsantahay inaad barnaamijka soo wacday. In ma gurdan ba tawa? Ah, walaal la gurdan ba. Okay, ba markii ugu horeeyay barnaamijka soo wacday miyaa magacaaga mesh ma yaalo soo dalbo? Sax, wa markii ugu horeeyay aan soo galay. Saacad aan soo galay. Okay, aad bad mahadsantahay walaalo. In madama dad bad bad badan khad ku jiraan soo dalbo inaad sheegan kartaa magacaaga. iyo meesha kasoo hadlay sidii iyo de qofka dalbanaysiin walaalow waxaan joogaa Kenya Nairobi baan joogaa magacaygu waa Yasiin Axmed Yasiin okay Yasiin Axmed Yasiin ma sha Allah ale adno boo ku soo dalbay dadad Yasiino I don't know walaalow 22 ma sha Allah inaan aad u dhalinyaro waad tahay in wax Yasiino ambas walaalow waan shaqeeyaa ha ma sha Allah Yasiin tabaan dadkuma horey hore ma u soo guursatay ma iyo la waligii ila haddi maana guursan wali marka gabadha dadkeed guursatid ama insha Allah dadii gabadha ugu helo waxa jicisay in Nairobi kala joogto ama Africa mise waxa jicisay in ha ma maqla sawal aku maqlay gabadh maxaa tiraalo inta yar baa iga maqneen ha waxaan ku dhahay meeshii joogto adigii Soomaali ha joogto dibadda ha joogto ay Afrika meel